حلبان الشباب او كجرة بارلمان كدح ديسة او لفر موقي قاركود او هنجبادو دربدي با صوصاري ايو الدقنين علوس او لغا صوصاري وير رؤي كفلين كران قدها فيلا صوماليا حوقتي او قدن بيسي ترادة حلبان داسي يسيد اي بارلمان كوكوس او غلين او لكشفاي او هلكان ان كوكوس او قدبين دونو هدي اي تايمركي او قوه ريسو اتصب او قطي بيج كينا قلوريت لايك يا فلو ده muqaal kan la sii wadaag asxaabtaada kale qaybta commentigana xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad inagu la wadaagto tuunka ah in ay baarlamaanka ku jiraan labadiisa aqal xubna ka tirsan ururka al shabaab oo siyaabo kala duwan ku soo galay baarlamaanka ayaa aad u sii xoogaystay saacadihii aynu ka soo gudubnay kadib war lama filaan ah oo ka soo yeeray xildhibaan cabdirasaaq aadam warsame xusul oo uu ku diray ciidanka macwiisleyda ee dagaalka xoogan kula jira al shabaab ee ka dagaalamaya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud dad badan ayaa durbadiiba ku baraarugay in xildhibaan xusul iyo koox kale oo xildhibaan ah ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab isla markaana qatar badan ay ugu jiraan inay fuliyaan weeraro dhig badan uu ku daadan karo oo gudaha Villa Soomaaliya ka dhici kara xildhibaan xusul hadalkiisa waxaa ka falceliyay qaar badan oo ka mid ah bulshooyinka ka soo jeeda gobollada Galgaduud iyo Hiiraan kuwaasi oo tilmaamay in xildhibaanka uu cadeystay inuu yahay nin Al-Shabaab ka tirsan uuna ka soo horjeedo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo dhul badan lagala wareegay hase ahaatee qormo dhinacyo badan taabanaysa oo uu daabacay dhaqane xalane oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo jeedatay inta badan dadka isticmaala baraha bulshada wuxuuna ku shaaciyey in xildhibaan xusul uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab taariikhdiisana la soo helay qoraal kooban oo dhaqane xalane uu ku baahiyay bogiisa Facebook ayuu ku yiri Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul taariikh badan ma laha waxa uu ka mid noqday 2007 dhamaadkeedii ururkii maxaakiimta kadibna waxa uu xubsiibtay Al-Shabaab kadibna waa uu ka soo goostay oo dawladda ayuu isku soo dhiibay waxa uu ka mid noqday nabad sugida kadibna Fahad baa kursiga sumadiisu tahay hoob 137 u soo xoogay kursiga oo ay leedahay beesha Abgaal gaar ahaan Waisle jifada Cali Gaaf waxa uu ku guuleystay 92 cod waa nin ku liibaanay fowdada kadibna arki waayay dhibaatada taagan iyo tan mustaqbalka imaanaysa toorabin uu ku arko u qaatay qormadan dad badan ayaa ka falceliyay kuwaasi oo ku raacay dhaqane xalane in uu si wanaagsan u cabiray xildhibaan xusul isla markaana xildhibaanka uu yahay shakhsiyaadka la tuhmayo in weli Al-Shabaab ay xiriir la leeyihiin oo baarlamaanka soo galay laakiin dad kale oo taageerayaal u ah xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Xusul ayaa iyaguna tilmaamay in haba yaraatee aysan waxba ka jirin wararkaasi oo ay yihiin kuwa kutrakuteena marka aad eegto shakiga ah in Al-Shabaab xubno ay ku yeelan karaan baarlamaanka labadiisa aqal waa uu soo taagnaa tan iyo intii aan la dhisin baarlamaankan dowladda Mareykanka intii ay socotay hawsha dhisidda baarlamaanka diyaar garowgeeda waxa ay soo saartay digniin ay ku muujinayso in laga feejignaado in Al-Shabaab ay xubno badan ku yeeshaan baarlamaanka qofka xildhibaanka ah wasiirka taliyaha ah ama dowladda u shaqeeya ee mansab weyn ku dhex leh dowladda marnaba looma ogola in la baaro oo sharciga iyo xasaanadda ayaa diideysa taasina waxa ay suuragelin kartaa xitaa haddii ay jiraan xildhibaano Al-Shabaab oo caddeyn lagu helo inaan la baari karin ilaa iyo xilka ay ka degaan waxaase arrintan ay muujinaysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni oo haatanba xaalkoodu uu yahay dadka ka shaqeeya allow sahal inta badanna shaqadii loo baahnaa aysan ka soo bixin muuqaalkan haddii aad dhameysatay la sii wadaag asxaabtaada kale waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan.